xubno ka mid ah ururka dhalinyarada UFO ee dhagax tuurka sanadkii 1928 February ayaa isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabeel waxay soo gaarsiyeen agabka dhaxanta laga gaashanto sida bustayaasha, awo iyo gooyaal. Xubnaha ururka UFO ee deeqdan soo gaarsiyeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabeel ayaa kala ahaa Abdirahmaan Cabdillaahi Xaaji Aadan, Abdirahmaan Masalle, Axmed Xuseen Cabbi, Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdi Yare, ahna musharax u tartamaya golaha baarlamaanka gobolka Muradiije. Sidoo kale mas-uuliyiinta deeqdan soo gaarsiyay isbitaalka waxaa sidoo kale qayb ka ah musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa Deeq Jaamac Cabbi iyo Cali Xasan Carwo oo iyagu ka mid ah taageerayaasha ururka UFO. Deeqdan isugu jirta agabka dhaxanta ayaa waxaa ka gudoomay madaxda iyo guddida isbitaalka dhimirka gacanta ku haysa. Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli isbitaalka dhimirka magaalada Gabeel uu baahi weyn u qabo maadaama lagu dabiibayo dadka xanuunsanaya xagga dhimirka. Ugu horreyntii xubno ka mid ah ururkii UFO iyo taageerayaashooda ayaa sheegeen deeqdan ay kusoo beegmayso xuska maalinta dhagax tuurka UFO oo ku beegnayd 20 February. Maanta ku wareejinaya dhakhtarka dhimirka ee gobolkan Gabeelay alaab bustayaal iyo dilaa kuma xoga alaaba iyagoo ah raggii loo xiray statenkii waxtar ay ka geysteen dhibaatbahaydii ka taalay dhakhtarka Hargeysa. Maantana arkay inuu dhakhtarkanu baahi ka jirto. Marka haddii la yidhaahdo intan yare bustayaasha ah iyo cawdan iyo bustayaashan iyo gooyaasha iyo ayaan isbitaalkan dhimirka ee Gabeelay ayaanu usoo gurmanay oo u keenay Ilaahay dee khayr ka dhigo. Wax bini aadam ku xoolaha kaga duwaya waa maskaxda. Hadday maskaxdu xumaato xoolaha waxma la waxaa maanta farxada iya dhimarka ee Gabeelay inaan maanta ku bixinayno bustayaal iyo waxyaabo badan oo wax weyn ahayn oo runtii markaad eegto damee karanka intaasu noqda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland meel wada joogtaanba meel waxa weyn waxa u baahanay xanuun nooc doonaba ahaade lacagtu qiimo ma leh waynu kari karaa. Waxa allaale waxa ummaddeenna xanuunsanay ee dhimir kale ama dadka kale ee xanuun kale waa magaraysaa daa'imina waxayo in aynu wax u qaban karno Ilaahayna wuu nagu eegaya. Ururkeena UFO oo ilaa maalintii 28-kii ilaa maanta u halgamaya waxtarka dadkooda baahan waxay ku mahadsan yihiin inay mar walba heegan u yihiin inay dadkooda baahan waxtaraan, inay u hiiliyaan, inay dadka dhiirigeliyaan. Ilaahay iyaguna wax khayr qaba ugu bedelo. Ururkaas waa urur jamhuuriyadda cagaha maalintii isku taagtay ilaa maanta ilaa ka hor u halgamayay halgankooda mar kaliya bay joojin baashi halgankiisi markuu jaalka ka soo baxay Cali Samatar ilaa tuke ashtakadu ku bilaabay bari dhaweyd ayuu ka yimid. Ilaahay waxaan ka barayaa inuu ugu bedelo wax khayr qaba. Baashi waa baarlamaanka u hiiliya maalintu ka caabay ilaa maanta wuxuu u taagnaa hiilka jamhuuriyadda Soomaaliland. Wuxuu ku suntan yahay halgamaa aan mar kaliyata ka nasan hiilka jamhuuriyadda Soomaaliland wixii dhibay inay cagaa isku taagto in dadkeeda baahan wax loo taro loo hiiliyo jamhuuriyadda u hiiliso gobolka Gabeel ha u hiiliyaan cid walbaba ha u hiiliso. Agaasimaha isbitaalka dhimarka iyo guddida gacanta ku haysa isbitaalka dhimarka ayaa xubnahan uga mahad celiya deeqdan ay soo gaarsiiyeen iyagoo sidoo kale u ballan qaaday inay codkooda ugu helin doonaan musharaxiinta deeqdan siday. Alaabta aad noo keenteenna anaga oo og maanta duruufihiinna iyo arrimaha ay ku jiraan waxa weeye waa alaab qaaliya. Annaga waxay noo tahay alaab qaaliya oo ninkii Ilaahay wax ka doonaya wuxuu ku soo xusuusanayaa waa dadka aan dhibirka ee maskaxdood ka maqantay. Agabkaadna soo gaarsiiseen oon idinka guddoonay Ilaahay halka aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Waan idiin duceynaynaa. Horta UFO waxaan weligay taariikhdiina u baaba'aynay maalinba maanta ka dambaysa usii weynaanaysaa. Waa bilowgii ahayd iyo xabadda laysla dhacayo iyo qofka gurigiisa loogu dhaco isagoo curi celiya dhulba qofku aan ku ammaan gelin
أما أنا نقولين أفو حايت كوب لنيرة شغال دولي بابا ودولي دولي شغالي داير حبت وسلا لوليو تلع وقت على الانتا وقتي أيالا دنتاي فلو مملو مدنتو أد بعد ما سنتين تاريخ اليوم ما يمكن كاله وجعفر عبد الهريري تلفزيون كسان مجلة دبي.